بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeyn ilaahay baa mahad leh inoo soo gabagabeeyay doorashadii madaxtooyada ee maanta bilaabantay saaka 7 subaxnimo maanta ay bishu tahay 13 maalin isniina 7 subaxnimo gobolka Awdal dhamaantii goobaha badankoodu waxa ay soo xidhmeen 6 subaxnimo dhowr goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah laba saddex ama meesha ay ka mid tahay Ubay oo kale ayaa dib u yar dhacday marka ilaa safku uu dhamaadana waa la wadaya hadii la yiraahdo muddo kooban aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamadii qaranka iyo kuwa booliiska iyo kuwa ammaanka ee dhammaan ka qayb qaatay hawsha doorashada madaxtooyada ee ka dhacday jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan gaar ahaan gobolka Awdal ee aan joogno aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardaydii meelaha fog ka timiday ee gobolka Togdheer ee ka qayb qaadatay rafaadka iyo dhibaatada u soo galay sidii ay u soo saari lahaayeen madaxweynaha qaranka ee shanaad ay u soo saari lahaayeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan gobolka Awdalna dadweynihiisa waxaan ugu hambalyeynaya sidii nabadgelyada leh ee ay noogu soo gabagowday ee aan xanafta lahayn ee ilaa maanta ay ku soo gabagowday hawshaasi gaadiidleydana waan u mahadnaqayaa iyagoo qaatay amarkii waan maanta lagu arag suuqyada Boorama wax baabuur ama gaadiida wixii fasaxaystay maahina iyo bajaajtiiba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya si amarka u qaateen iyo kala dambeynta ka jirta gobolka Awdal xisbiyada qarankana waan u mahadnaqayaa kuwa gobolka iyo kuwa qaranka intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynaynaa inaynu guuleysano hadii la yiraahdo dhamaanteedba Soomaaliland oo dhan si nabadgelyo aynu ku guuleysano hadii la yiraahdo ilaahay baa mahad leh inuu fududeeyay geediga dheer aynu soo marnay doorashada maanta ka qabsoontay dhammaan goobihii doorashada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa guul u soo hoyatay shacbiga Soomaaliland waa guul u soo hoyatay saddexda xisbi qaran ee ku tartamaya doorashadan waa guul u soo hoyatay dhammaanba ciddii wax ka geysatay taabagalka doorashadan qabsoontay 13 bishii 11aad sanadka 2017 doorashada waa inoo qabsoontay in badan waynu sugaynay alxamdulillah rabbil caalamiin doorashadu waxay leedahay dhamaystir iminka waxa lagu jiraa inay goobihii tiriyaan dadkii ka doorashada ka sameeyay goobta oo isu geeyeen kadibna waxay ku soo xaroonayaan degmada ay ku taalo goobta doorashadu iyaduna waxay isu geeynaysaa go'aankii ama tiradii ay soo tiriyeen goobuhu dabadna waxay soo saaraysaa guud ahaan degmadaas sida xisbiyadu ay kala helaan codkooda kadibna waxay u soo gudbinaysaa xaruntii gobolka ama guddiga doorashada gobolka iyaguna waxay verify garanayaan ama ansixinayaan in go'aamada ay soo gudbisay degmadu ay yihiin go'aamo sax oo aan wax dacwadii daba oolin marka inta dhameeyaana waxa loo gudbinayaa komishanka doorashooyinka heer qaran oo isoo ku dhawaaqi doona natiijo ku meel gaara kadibna waxa loo gudbin doonaa maxkamadda qaranka maxkamadda sare maxkamadda dastuuriga oo iyaduna si rasmi ah ku dhawaaqi doonta go'aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka hadii aan dacwad dambe ka daba iman iyadana hawshaas inta ay socoto waxaan komishanka doorashooyinka qaranka ka codsanayaa dhammaan cid allaaliya cidii gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato in laga aamuso oo sida la sugo oo sida maanta nabadgelyada iyo khayrka iyo aamusnaanta looga shaqeeyay bari subax nin walba shaqo tago oo iska ilaawo hawshan komishanka u taala sida go'aanka soo saaraya cid allaaliya cid fargelin looga baahan yahay ma jirto xisbiyadu waa iska shaqo tagaan dawladda iyo xukuumadda waa iska shaqo tagaan shacabku baqaarada furtaan iska shaqo tagaan ha sugaan maanta natiijada ku dhawaaqayo waxaan aad iyo aad uga digaynaa in wararku tiri ku teen ah la isla dhaxmaro kaasoo khalkhal gelin kara nabadgelyada qaranka cidda hawsha leh loo daayo waxaan amar ku bixinaynaa inaanay jirin cid hawsha isku dayda in ay malaawaal ka samayso hadday tahay meediyaha oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey waxaan ku codsanaynaa sidii hore u shaqeeyaan oo ay ka xidhaan barnaamijka doorashada dadkii kaliya ay u baahiyaan waxa komishanka doorashooyinka qaranku ay u sheegayaan dhegeystayaashooda ama xisbiyada ha noqoto ama dadweynaha ha noqotee qodobkaasi waa dhammaystirka doorasho xor oo xalaala waa dhammaystirka guul laga gaadho hawshii faraha badnayd aynu ku soo jirnay muddada dheer si aynu u gaadhno doorashadaas inay qabsoonto oo ay soo baxdo natiijo lagu codeeyey hal qof iyo hal cod oo xalaala oo transparent cid walba arkayso
dhammaystirkaas wuxuu nooga baahan yahay inaynu u sabiro muddada kooban ee komishinku ku mashquulsan yahay soo saaridda natiijada rasmiga ama hordhaca ee komishinku dhawaaqi doono waxaanu aad iyo aad codsanaynaa cid kastoo danaynaysa doorashadaasi inay danayso iminkana ka dheewridda waxyeeladeeda waxaanu ka codsanaynaa cid walba inay hawshaa xilska saaraan waana dhismihii qaranka jamhuuriyadda somalilan ilaahay baan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo ilaahay baanu ka baryaynaa inuu natiijo fiican inoo soo saaro ilaahay baanu ka baryaynaa dalkan inuu soo saaro cid wanaag iyo khayr ku hagta oo ummadda horumar insha allah dalka ay ka hesho ninkastoo soo baxaaba waa nin u qalma waa nin jamhuuriyadda somalilan u dhashay waa nin xaq u leh inuu noqdo madaxweyne wax doorta lana doorto marka waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo cid kastoo khusaysaba in beri subax haddii la yidhaahdo qof waliba shaqooyinkiisa caadiga u dareero shaqadana cid ba u taallaayo u dareeraysa oo hawsha gacanta ku haysee ha loo daayo natiijadana ha la sugo